ولا عدان كوسماتيكس هيغا كريمادا دبيعيا آد باد مهدسان تهين ميل كستي واد كتشوكتان دافاها عالمكا ساد وفران تهين عدان كوسماتيكسنا واد كم مهدسان تهين وحان إذن لان هاي فلو إيو ولي با سبسكرايب نو سارا بيجكا إيو يوتيوبكا عدان كوسماتيكس واد مهدسان تهين maalin kale waxaan wanaagsan ku soo roodaa cadaani cosmetics hooyga kareemada dabiiciga aad baad mahadsan tihiin maanta waxaan idin hayaa vitamin E magas and vitamin E magas waxaa loo isticmaalayaa and timaha wajiga iyo waliba bodyga oo dhan ee saddex istay baa loo isticmaali karaa ee marka koobaad wad liqi kartaa oo jirkaaga wuxuu ka soo saari karaa sunta sidoo kale timaha googo ayaa masiisimay uu ka daweynayaa and wajigaagana wixii dhibaato ee damage gaaray haddii tahay finanka madmadow ee kugu madmadowbaad waxa soo dhanbuu kaa biinayaa mid kalena waad samayn kartaa oo waxaad samayn kartaa wajigaaga waad marin kartaa kareemaha sore waxa weeyaan vitaminka and waad marin kartaa xabadba wajigaaga ku filan hal xabba ku filan waad marsan kartaa habeenka waad waliba ku seexan kartaa waxa fiican habeenkaad ku seexato sidoo kale waxaad samayn kartaa timahaaga adigaa garanaya inta xabe ee ku filan waayo qof walba inbay timihiisu leegyihiin inta xabe ee timahaaga ku filan waxaad ku darsan kartaa saliidda aad madaragtay madaxaaga marinayso markaa waxau ka qayb qaadanayaa kaa joojinaya timaha googo-aya jir qurux badan oo dhalaalayana waad yeelanaysa haddii aad liqdo iyo haddaad wejigaaga mariso timahaaga waxay noqonayaan qaar fiican oo qurux badan marka waxaan leenahay wuu yaalaa diyaar buu ka yahay cadaani cosmetics soo dhawaada wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidha lambarada shaashadda kaaga.